بسم الله الرحمن الرحيم غضبنا ودور كرون ورحينا نعا وحا كمي ده قلا وزير ده او يشي ماتا كالفردقين كو يتو ناف يد او الكاسي غضب دور لو سو بندق ايو مشاري الحير وحا دادك يبو وحفسي ده حقبو ده كوشرا لو قبطي فردقين وعي برينا او يبو في ادن لدقال لنكا دنا عور كاسي ده ده ايو بوريس كلايقا ده ايو بياشتا Jabuuti waxaa ku soo qulqulaya dad iyagu ka soo barakacay dhinaca dalka Soomaaliya tan iyo markii dagaaladu ay saameeyeen halkaas oo dadku ay dhinaca Jabuuti ay u soo qaxootiyeen iyada oo dadkaas iyagoo 11 u socda ay soo galaan xuduudaha dalka Jabuuti warkeenana caawaya arrinkaasi aanu ku falaqayn doonaa dhinaca dalka Soomaaliya dagaaladaas ayaa ka sii soconaya iyadoo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Guudina uu sheegay in dagaaladaasi ay ka sii socon doonaan Soomaaliya sidoo kale dalkaasi Nigeria waxaa diiday natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinka madaxtinimada dalkaasi dhawaanta ka dhacay xisaabta mucaaradka ee dalkaasi Nigeria السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عويس ونعيسان مرويين نجم مدنيال كسو دوادا وروحي دالكا يا دوين هبا عاوي نجسو غاري وركي دالكا madaxweynaha jamhuuriyadda gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil umar giila ayaa maanta shir gudoomiye kan fadhigay 12-aad ee caadiga ah ee golaha wasiirada waxana kan fadhigaasi lagu soo bandhigay mashaariic kala duwan horta wasaaradda barqudaalka taranka xoolaha iyo arrimaha badda iyo ka faa'iideysiga iyo kheyraadka biyaha ayaa soo bandhigtay laba mashruuc oo xeer oo kala ah mashruuc qaraar oo isagu ku aadan maandhigida qaynuunada hay'adda qaran ee biyaha iyo dhinaca asrismoog ee Jabuuti ee oo nagaa loo yaqaano iyo wali waa mashruuc kale oo qaraar uu ku aadan habaynta dhinaca maamulka ee hay'addaasi wasaaradda barqudaalka iyo taranka xoolaha qaabilsan ay ka faa'iideysay kheyraadka biyaha ayaa labadaas mashruuc oo dhigtay maanta shirka golaha wasiirada ee kadib markii la isu daray labada hay'adood ee iyagu biyaha qaabilsan iyo ta kale ee iyagu qaabilsan biyaha wasakhda ee roobabka ka yimaada ama iyagu dhulka hoos mara taasi oo hay'addaasina isu darkeedu u dhacay Juwaa sanadkii 2006 waxaa haddaba mashruuca u horreeya oo ah qaraar isagu uu meel dhigaya ama uu qaaxayaa aqoonta hay'adda qaran ee biyaha ee Jabuuti iyo weliba qaybta dhinaca asalismooga ee iyadoo hay'adda biyaha muwilka ah waxaana hawsheedu ay tahay hay'addaasi in iyadu ay maareyso oo si maskaxgal ah u maareyso hay'addaasi dawliga waa xafiiska qaran ee biyaha Jabuuti ee dhinaca iyo weliba qaybta asalismooga ee Jabuuti waxaana hawshaasi iyadu ay tahay sidii markaasi iyadu guud ahaanba hawshaasi ay uga fulin lahayd dalka guud ahaantii hawshaasi iyadu ah mid dhinaca biyaha labadooduba markaasi hoos tagaya waxaana xafiiskaasi hawshiisu ay sidoo kale ay tahay in ay hirgeliso in ay ka shaqeyso in ay barnaamijyo maal dhigto inay darsaado ay ku sameyso shaqooyin dhowr iyagu la xiriira dhinaca biyaha iyo inay markaasi ka soo saarto tayo wanaagsan xagga biyaha iyo weliba xirfad iyo aqoon xagga farsamada biyaha ku aadan iyo weliba sidii tayo wanaagsan biyaha loogu soo saari lahaa iyo weliba sidii tababar loo siin lahaa dadka iyagu xirfadleeyay xagga biyaha ka shaqeeya waxaana mashruucaasi qaraarkiisa uu yahay mid qeexaya oo tilmaamaya sharciyada u yaala hay'addaasi dhinaca biyaha iyo qaybta hay'adda biyaha wasakhda oo asalismooga loo yaqaano iyadoo weliba ay tilmaamayso hawlaha kala duwan iyo xilalka kala duwan ay hay'addaasi u kala baxayso iyo weliba agaasiimadeeda iyo xafiisadeeda kala duwan waxa kale oo ay dheehaysaa golaha dhinaca maamulka ee conseil d'administration loo yaqaano ee hay'addaasi iyo weliba xagga agaasimka guud waxa mashruuca labaad oo isna ahmed qaraar uu isagu yahay mid meel marinaya maldhigida qaabka ay u shaqeynayso hay'addaasi qaran ee biyaha iyo qaybta asalismooga ee Jabuuti waxaana mashruucaasi isagu yahay mid si cad u tilmaamaya habaynta iyo weliba sida xilalka kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee ama xafiisyada kala duwan ama laamaha kala duwan ee xafiiskaasi isagu uu shaqeynayo waana xafiis isagu u dawliya sida loo yahay haddaba dhaqangelinta qaraaradaasi ayaa waxa ay qayb ka tahay arrimaha ay mudnaanta gaarka ay siinayso xukuumadda Jabuuti taasoo weliba sii xoojinaysa ballanqaadada Jabuuti ay ku tallaabsatay markii la isugu tagay shirkii kun sanadeedka oo isagu markaasi tilmaamayo ujeedooyinkiisa u waaweyn ay ahaayeen in hoos loo dhigo ama qayb ahaan la dhimo dadka iyagu biyo la'aanta ay haysato ama dadka iyagu aanan heli karaynin biyaha taasi oo biyaha nadiifta ee dadku ay cabbaan iyo weliba asalismooga iyagu ay yihiin kuwa isku xidhan kuwaas oo la doonayo sanadka 2015 in kuwaasi ay noqdaan kuwa tallaabooyinka u horreeya iyo weliba ujeedooyinkii laysla meel dhigay iyaga la dhammaystiro waxaa aasaaska hay'addaasi cusub ee iyadu
kasoo abubiyada ceedu yahay isu darka labada hay'adood ee kala ah agaasinka dhinacaysan ismooga iyo hay'adda qaran ee biyaha Djibouti ee ONED ujeedadu ay tahay in la gaaro oo la meel dhigo maareyn maskaxgal ah oo waxtar leh oo dhinaca biyaha ku aadan iyo waliba xagga hay'adda biyaha iyo dhulka hoos mara taasi oo la meel dhigayo nidaam isagoo hirgalaya oo la xiriira xagga biyaha iyo waliba waxaasi asan ismooga taasi oo arimaha soo dhinayeen oo kuwa guud ahaan tooda ka shaqeynaya biyaha mil marka ay yihiin biyaha nadiifta ee la cabbi karo ilaa marka ay wasakhda ku dambeeyaan ee markaasi hadda kadib aan loo baahnayn waxaa haddaba nidaamkaasi cusub iyo habkaasi cusub ee loo dejiyay hay'addaasi oo nidaamyadu ay tahay mid la isugu geynayo awoodda iyo guud ahaanba hawlo kala duwan oo iyagu ka imanaya isu darka labadaasi hay'adooda waxaana sidoo kale ay iyagu markaasi ka midoobi doonaan arrimo kala duwan waxay ka midoobi doonaan arrimo kala duwan oo iyagu ku aadan dhinaca iibgelinta biyaha iyo weliba wixii kale ee adeega ee soo raaca wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha iyo qorsheynta qaabilsan hansigaaraynta ayaa waxayna soo bandhigtay mashruuc lagu siinayo dhul jaga ururka horumarinta dhaqanka ee EDC loo yaqaano oo dhulkaasi jagada uu ku yaala xaafadda Saaliinta Galbeed waxaana dhulkaasi uu isagu yahay ama jagadaasi uu ay tahay goob loogu talagalay in laga dhiso rugta ay yeelanayo ururkaasi xagga horumarinta dhaqanka ururkaasi oo isagu si aad ugu firfircoon xagga horumarka dhaqanka waxaana meelmarinta mashruucaasi iyadoo ay tahay mid qayb ka ah siyaasadda xukuumaddu ay ku kabayso ama ay ku iskarab taagayso ururada iyagu ka soo jeeda bulshada rayidka ee loogu talagalay in ayagu ka shaqeeyaan dhinaca horumarka dhinacyo kala duwan gabagabadii ee kala fadhigan 11aad ee golaha wasiirada ayaa waxaa wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha sportiga mudan xasan faarax magalla isagoo ku xog waramay shirkii uu ka qayb qaatay iyo hawlihiisu ay ka dhaceen dhinaca magaalada dakar ee dalka senegal 12-kii ilaa 15-kii abriil shirkaasi oo soo keenay dalalka loogu magacdaray confederes wasiirada qaabilsan iskaashiga caalamiga marwuuxa axmed yuusuf ayaa iyana waxay ka xog waramtay ka qaybgalkeedii shirkii afraad ee heerka wasiiraha ee lagu eegayay dhaqangelinta heshiisadii kasoo baxay dhinaca magaalada nairobi ee iyagu ku aadanaa la dagaalanka hubka furfurid faafitaankiisa shirkaasi oo ka dhacay caasimada kampala ee dalka uganda ayaa waxa uu socday 16-kii ilaa 18-kii bishan afriil ay aynu ku guda jirno waxaana waxaa kale oo ay ka warantay shirkii saddexaad ee dhinaca wadahadalka u dhexaynaya jamhuuriyadda Djibouti iyo midooda yurub oo isagu ku aadanaa heshiisadii cotonou waxaana shirkaasi ka dhacay Djibouti 23-kii afriil ee aynu kasoo gudubnay sidee baa loo badbaadin karaa waxyaabaha taariikhiga ee dalkeena dhaxalgalka u noqon karaaya su-aashaasi waxay ahayd mid iyadu si aada looga doodayay shir isagu ka dhacay guriga ummadda oo loogu talagalay mashruucaasi in ay iyadu ay ka shaqeysato waxaana mashruucaasi isagu yahay darsaad ay maalgelisay ama u maalgeliyay bankiga dunida waxaana hirgelintiisa ama fulintiisa loo xisaaray hay-adda aditib oo la kaashanaysa wasaaradda hoyga iyo magaalaynta waxaana shirkaasi isagu isu keenay guddiga isaga loo xilsaaray howlahaasi inuu fuliyo oo ka kooban xogayaha guud ee wasaaradda hoyga iyo magaalaynta mudane abubakar ducaale wacayse iyo agaasimaha dhinaca hoyga aamina cabdi iyo agaasimaha hay-adda aditib khadar ismaaciil iyo weliba agaasimaha dhinaca dhaqanka idris muuse iyo agaasimaha hay-adda dhinaca dalxiiska maxamed cabdilaahi wacayse iyo weliba wakiilo ka socda hay-ado kala duwan shirkaasi ayaa waxaa ujeeday iyadu ay tahay mid loogu talagalay in lagu sii guda jiro arrimihii horey loo soo eegay ee loo soo baaray ee ku aadanaa sidii loo badbaadin lahaa arrimaha la xidhiira xagga waxyaabaha taariikhiga iyo weliba sidii aynu u badbaadin lahayn ama dalkeena looga badbaadin lahaa waxaana ujeedada kuwaadi ay tahay sidii iyada loo daryeeli lahaa gacan wanaagsanna loogu hayn lahaa waxyaabaha iyagu dhaxalgalka ee taariikhiga dalkeena haddii noqoto dhisme haddii noqoto hanti galaba iyo haddii noqoto waxyaaba iyagu soo jireen oo taariikh iyo gacanta lagu hayo oo iyagu markaas qiimo weyn ku fadhiya oo iyagu faca ama dhalinyarta mustaqbalka looga tagi karo iyadu ay tahay mid ujeedadaasi ku salaysan shirkaasi iyo weliba mashruucaasi isagu darsaada ee lagu dhaqaaqay waxaana darsaadaasi iyadu ay tahay mid bilaabatay bishii
نوفمبر سنتي لابدي يكون يشنتي وحنا اي بيكسن ايسا اسيدي دبل لوغو هاجا جيل لا دبل لوغو بيسي لا غبيان غوبها تاريخي غا اي وحيابا تاريخي غي دلكينا كجيرا تاسي او عاصمه جيبوتي اي مركاسي دينعيه كلا دوون اي ارماسي ايغو كغلايسو غارهانا دسمياشا قديميا اي دلكينا ايغو مركاسي دخل دلكا اما تاريخي غا او نوقن كرايه تاسي او اسمرهانتانا لوغو تلاسنايو سياسات مارينا او قف غي مركاسي هدي دولو كغليسا اسيدي او ارماسي او دريين لها وحنا أريما سوادنا أيهنا وكو سيادة الله دانينا أيو ويو كترجمة يا قيامك بلسو والبا إيو وليبا مجتمع سو مالكو نول أتاسي أو هدا أي عاصمة جبوتي لغو أركو بورد يغو آد ووين أو لا تمنى يجارا يا أو يو ويكو سوري إيهن أقوبي يا مدسم ياشي يغو تاريخي غا أكو ورما يا عاصمة جبوتي مركي أيهد أمكميسي وحيابي أمسلي أيو أكيد وحانا بنت بريا أفر بدونا أقول كورسي أما فدي يكو أدن أريما أسوء أدن أكد بدونا أدن عقوري ومدى تاسي أو لغو أي بدونا إسمار هاتانا لغو ميل بري دونا أسيادة كالدوان إيكا صباحي شركي ماتا دعاي يكي هرأو سيو سعيبا يدر سادي كالدونا إيكا هرأو لو سوء فليي انتبا dagaalada ka soconaya dalka Soomaaliya ayaa awaaqibadooda tooska ah yihiin kuwa Jabuuti durba laga dareemay oo iyagu markaas soo gaaray ilaa tuban iyo qof ayaa maalin walba ayuu soo gala caasimada Jabuuti ama dalka Jabuuti ba kuwaasi oo iyagu ka soo farxanaaya dagaalada ka soconaya dhinaca dalka Soomaaliya waxana soo dhaweeyay dadkaasi oo iyagu gacanta ku haya ama iyagu u gurmada hay'adda oo aan arso lagu magacaabo iyadoo ah hay'adda qaran ee gurmadka dadka iyagu qaxootiga iyo kuwa tamaaleysan hadaba warkaasi waxa inoo faaqidaya Ismaaciil Umar Ciye qaxootigan oo ka soo cararay dagaalka ka soconaya caasimadda Muqdisho ee waddanka Soomaaliya waxa ay yihiin dad iyagu ka kooban haween iyo ubad iyo dad maatidan oo sida loo og yahay ah inta ugu horeyn ba dagaaladu ay saameeyaan waxa ay badankooda ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya oo haatan dagaalkaasi baani ka socdo waxa kale oo ka mid ah dad iyagu ka yimid magaalada Baydhabo iyo magaalada Afgooye kuwaasi oo dalka ka soo galay dhinaca Itoobiya iyagoo sida qaar kuna ay sheegeen ay soo socdeen muddo habila hadaba hay'adda wanaarsay ee dadkaasi xaqaabishay oo haatan wada hawlo ay ku diiwaan gelinayso xubayaha dhinaca fulinta ee hay'addaasi wanaarsay ayaa sheegay in ay u qoreen dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda HCR ee qaramada midoobay oo qaabilsan qaxootigaasi shir looga yeeshay arrintaasi dadkaasina wax loogu qabto waxa kale oo uu tilmaamay in dad dhaawici iyaguna ay ka mid yihiin dadkaasi kuwaasi oo wax laan iyo wixii taalkayga hay'adda wanaarsa ay u qabatay iyadoo la xiriirisay hay'adda amda ee Japan dhakhaatiirteedu ay leedahay oo iyagu howlahaasi ka wada xirada qaxootiga Cali Cadde waxaa kale oo tilmaamay in howlaha lagu diiwaangelinayo dadkaasi ay soconayaan siyaha loo siiyo aqoonsiga dhinaca qaxootinimo ee ay ku joogayaan dalka hadaba laba qof oo iyagu ka mid ah dadkaasi qaxootiga ah ee ka soo barakacay dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ku yaala Soomaaliya ayaa aynu wareysiyo ka soo qaadnay waxana ay dadkaasi iyagu ay sheegeen in ay Jabuuti soo gaareen kadib markii dagaaladaasi iyagu ay ku saameeyeen dalka Soomaaliya gudihiisa dadkaasi oo iyagu inta badan soo maray dhinaca dalka Itoobiya ama Kenya oo iyagu uga soo gudbeen xagga dalka Jabuuti si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka iyo dagaaladaasi aafiyay ee dalka Soomaaliya ka soconaya intaasi haddii aynu ku dhaafno warka ku saabsan dadkaasi qaxootiga ee iyagu dhinaca Soomaaliya ka yimid balse aynu ku sii socono wararka dalka ee waxa aqoonkororsi tababar ah uu isagu soo dhamaaday aqoonkororsi wacyigelin iyo weliba aqoonkorina isagu soo dhamaaday dadka maxaabiista ee ku jira dhinaca dalka dhinaca jeelka agabood dadkaasi oo iyaga lagu wacyigelinayo dhibaatooyinka iyo khatarta uu leeyahay cudurka sidaaga iyo fiiriska laga qaado ee VIH sida waxana ay yihiin hawlahaasi kuwa ka soconayay jeelka rayiska ee agabood Ismaaciil Umar Ciye warkaasi ayuu faalay
أقوم كرسيجاني أو أي قبن قابسي وزارة عدالة دوحة وحامد سعودية مدو أفر مال موضع أيدو أي كفايدي سنيين هوين ككجر جال كاسي قبض الكاسي هو أي دروس كبحينيين وكيل لدى هكا سعودة حقهين تفولين تاهي برنامج كلاب دقالا كجروين كسد حدا إسيدا قاقا حدا يدوم دا وحانو جدد وايا حيدي إنه لقى ورقليو هوين كجال كاسي كسوغان هلست حنون كاسي ولي يحي يوه ولي با حسيدي لوغة تحدر لها وحاكله واقن كرور سيقاسي لغو سوقاتي هو حلقه حدي انتي كاقيد قاشينا حلقه ورقليي حقوق دا ولي يحي قفكا حنون كاسي هو سيبا لطيها وزير عدالة مدني محمد علي افقادي هو حل كاسي حكا حلي يحي وحا وشاقي انها اي حيد من مركاسي داتكا لوغة ورقليني يو حلقا وصعدو دادالك لدقالن كحنون كاسي وحنا وشاقي ان حل كاسي ايها وهيجن جليين ومددا سي افرتم الموضع اي دروس كان بحريين شقالها دينا عمو اهن تاسي وانا وشاقي وحيابا هدد كاسي حلوغو سوقادي اي كمي دحيد حيركا عصوب اي حكومة واي دجيسي اي حاكو سلايسان حقوق دادات كيجو حنون كاسي قبا اي دو حيركا سي يحي مد ممنوع اي وقستي ولغو فقوقو حدد كيجو حنون كاسي حقبا أجلسنا وحا إنه ورئيسي اللي يالني اللبا هوييني ويو كاقي قادن عيي أغان كورسي قاسي يو عيقاني تاسي توابر كاي لسي يي يو لبا هوييني يو كاسي أقومتي ذاكت قدبي ليسي أو يو دعوين كاسي كريتني ليسي وحنا أغشي قلسي عدر كاسي سيداغا يو دباتوني كيسا halkan waxaan u joognaa maxay hayday maanta waxa ka soo dabaya qastay tababar afar cisho socday oo ku saabsanaa la dagaalanka xanuunka sidaaga iyo maxay hayday sida maxay dadka loogu baraarujin lahaa xiran ee xafiiska ku jira dhibaatadu leeyahay ama baaxadu leeyahay sidaaga waxa weeyaan qofka maxay hayday maanta xafiiska ku jira waa qof wadaniya ama wadankeenu ku nool oo britole ka bixi kara maxay markuu dhameysto muddadaas halkan ku joogo marka waxa weeyaan sida qof kasta oo wadaniya inuu wuxuu xeer u leeyahay qof kasta oo wadaniya inuu ogaado wixii wadanka ka socda sidaa darteed baa waa markii labaad markii hore wuxuu saameynayay ragga xiran koox lagu soo xulay maantana waxaa soo dabaya qaystay tababarkan oo loo fidinayay haweenka halkan ku xiran iyagoo ah 12 iyo maxay ahayday haweenka ka shaqeeya administrationga ama maxay ahayday xafiiskan dowladeed ee gabood iyo hablaha maxay ahayday haweenka askarta ah ee ilaaliya dumarka xiran taas oo looga dan leeyahay ama ay soo gelayso hadafka xubinta la dagaalanka sidaaga ee wasaaradda cadaaladda waxaan ka faa'iidaystay ana marka hore wax khalad u fahamsanaa oo dee wax la macnayaan mooday wax badan baan ka faa'iidaystay anigoona dee gabood ku jira inuu bulshadeeda u tagaya dadkaygan ka yimiday weligeena meesha kuma jira marunbaan baxayaa oonda dadkaan u faa'iideyn doono dadka gaboodii naga hadaya darban aan u faa'iideyn doono walaa wax badan baan ka faa'iidaystay oo maalintii ugu horeysa sharcaya kanoo kale aan ka qayb galay dee markii hore jeelka umaan balina wan laakiin waan ka baxnaa laakiin waa faa'iido annaga nooca oon lana bixi doono halkana faa'iido noogu ah dadka jamaca naga dambeeyna oon faa'iideyn doono dee wax waaye arag noo biirana weeyaan markaa dadkana soo xasuustay ee waxa noo keenay wallaahi og buu mahadsan yihiin wararka ku saabsan dhinaca ciyaaraha sportsiga hal laba ciyaartooy oo iyagu ciyaarta tamcada ama jiidooga iyagu ciyaara kana tirsan ururka qaran ee ciyaaraha tamcada ee jabuuti ayaa waxa ay dhawaan kaga soo qayb qaateen magaalada yaounde ee dalka cameroon tartan isu keenay ciyaartooyada xagga tamcada oo dalal fara badan oo afrikan iyagu ka yimi waxaana tartanadaasi way ahaayeen kuwa orodyahanada ama ciyaartooyada reer jabuuti ee xagga tamcadu ay kala yimaadeen bilad maar ah waxaana ay yihiin labadaasi ciyaartooyee waris mustafa iyo cali cabdalla oo isagu soo qaaday bilada maarta ah waxaana weynayay tababarahooga faisal cabdiraxmaan waxaana wiilkaasi cali cabdalla uu kaalinta saddexaad kasoo galay qaybtii isagu tartankaasi kaga jiray tartankaasi oo isu keenay dalal iyaga lagu yaqaano ciyaaraha tamcada oo iyagu markaasi kaalin wanaagsan kaga jira waxaan haddaba wareysiyo la yeelanay ciyaartooyadaasi xagga ciyaarta tamcada ama jiidooga ee jabuuti ee biladaasi maarta kasoo hoyay ciyaaraha ka dhacay dhinaca dalkaasi kamerun garaana magaalada yaounde waxaana horta ay noo warantay waris mustafa si fiican buu dhacay wallaahi waanu ku faraxsannay intan ka qayb galnay markaad eegtid jabuuti ciyaartooyadeeda xagga jiidooga iyo kuwa markaas baad bandhigtid sidee bay yihiin
وأنا أنا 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 En fait, c'est la première fois que je participe. Wa kala ay wareysanay Cali Abdullah Cali oo sagoo soo qaaday biladaasi maarta ah oo sheegay inuu hortaba aad ugu mahadnaqayo laantaasi ciyaaraha tamacada ee Djibouti iyo gudiga Olympicada qaran ee Djibouti oo ku gaaray si ay u tagi lahaayeen dalkaasi iyo waliba wasaaradda dhinaca arrimaha ciyaaraha sportiga isaga oo tilmaamay inuu aad ugu farxay biladaasi maarta uu soo wayay mar aan weydiiyay inuu ciyaar kale ka qayb qaadan doono waxa uu sheegay in uu ku tala jiro dhinaca Maroko inuu tago iyo waliba ciyaaraha Afrika ee Aljeeriya ka dhici doona Faisal Cabdiraxmaan tababaraha kooxdaasi dhalinyarada ee dhinaca ciyaaraha tamacada ayaasna waxa uu sheegay inuu aad ugu bogan natiijada wanaagsan ee ay soo wayeen dhalinyarada reer Djibouti ee wadankooda ay markaasi ku sharfeen isagoo tilmaamay in dhalinyarada reer Djibouti gaar ahaan qaybta ugu tamacada ciyaari ay ku hanweeyeen inay mar walba bilowdo ay ka soo wayaan ciyaaraha ay dibadda kaga qayb qaataan waana mid iyadu suurtagal ah oo maanta ay la tusayso bilada maarta ee Cali Abdullah uu soo qaaday taasi oo aynu ku tala jirno mustaqbalkana in aynu ciyaaro iyo tartamo kala duwan aynu kaga soo qayb qaadanno dunida meelo qaarkood iyo qaarada Afrikaba taasi oo wadankeena uu ku sii horumari karayo ciyaarahaasi tamacada oo iyo mustaqbal wanaagsan leh ayaa uu sheegay Faisal Cabdiraxmaan tababaraha kooxdaasi dhinaca tamacada ee Djibouti oo iyagu dhawaad iyagu maanta ka soo laamay dhinaca dalkaasi Gaboon gaar ahaana magaalada Yaounde wararkaha caalamka intiisa kale haddii markan aynu u gudubno dalka Soomaaliya waxaa kasii soconaya dagaalada ay soo hayaan 17 maalmood ciidamada dowladda ku meel gaarka oo gacankeeda ku wada Ethiopia iyo kooxaha iska caabinta oo halkaasi dagaalo qalaad ay ku dhex marayaan ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare ku meel gaarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay u weeyihiin kuwa markaasi sii socon doonaan waa tan faallada warkaasi baaqi kasoo yaray xogeyaha guud ee qaramada midoobay Mr. Ban Ki-moon ayaa u muuqda mid aan dhag loo dhigin waxaana baaqaasi uu ahaa mid ku saabsan in la joojiyo hagantaalaha loo meeldayeen ee ku dhacaya gudaha caasimadda Muqdisho ee waddanka Soomaaliya ciidamada waddanka Itoobiya ayaa bilaabay weeraradaasi iyadoo ah taangiyada iyo artillerygu ay garaacayaan gudaha magaalada Muqdisho sida ay ku soo warramayaan wariyayaasha kooban ee halkaasi jooga waxaa dagaalkan uu muddo 7 هذا سعودي هي مد إسا قبعان أو ميلا قاركو نقا عانتا لي سولا تغي مقالا دا مغدش وحيا إيادو وحي كبرا كعين داد فربادن أو كعر ريا دقال كاسي سدا هندالا آنتا قانتالا حا حلاي سقو آيو Ra'iisul wasaaraha dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ku yeedhiyay dadka muqaawamada wada halkaasii ka dagaalamaya inay Al-Qaacida xiriir la leeyihiin waxana uu sheegay in haatan ay meelo yar oo Muqdisho haystaan isla markaasina la sii wadi doono tallaabooyinka iyo dagaalkaasi ilaa inta la baabinayo waxa kale oo ku yeedhiyay dowladda Eritrea in ay gacan siinayso waxa uu ku tilmaamay hargagixisada dhinac kale hagantaalooyinkaasi ayaa sii soconaya kuwaasi oo biyay magaaladaasi badankeeda dhinaca dalka Nigeriana kooxaha mucaaradka ee dalkaasi ayaa waxa iyagu ay diideen oo ay ku gacan saydeen natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinkii dhawaanta ka dhacay dalkaasi Nigeria oo isagu ah dadka dalka ay ku nool yihiin inta ugu badan dadka qaarada Afrika waxaana wadankaasi isagu yahay mid markii uu wareysay doorashooyin madax bannaan ay ka dhaceen waxaa markan lagu eedeynayaa xisbiga talada haya dalkaasi in isagu ku shabasho iyo weliba musuqmaasuq doorashooyinkaasi xisbigiisu galinka katsina lagu magacaabo ee waddanka Nigeria waqooyigiisa ku yaala waxaa doorashooyinkaasi ahaa dhinaca maamulka hoose ku guuleystay maamulihii galinkaasi Umaru Ayaduwa waxaana isagoo la hadlaya dadka waxa uga mahadceliyey sida ay u soo doorteen iyo kalsoonida ay u muujiyeen ana ay ahaayeen dadkaasi dadka iyagu degan deegaankaasi Katsina ee waqooyiga waddankaasi Nigeria ase ahaatee guusha u soo hoyatay nimanka madaxda ee waddankaasi Nigeria ayaa ah mid u hadalka yimid waxana la sheegayaa in
نمنك معارض كاه ودن كاسي يقوي جدين هي نتيجون كدورة شداسي الدين عكلاس وحا حتى سي هلقبا نمنك كاله اندير قرطبا يقوي هكورمير يدورة شداسي وعالم كسعليك واسي وتلمامي إن وحد مقراضية دي ونكودعين دورة شداسي معارض كايا وحا يشغين إن أي أرن تاسي هرغيني يان محكمة ده ودن كاسي نيجيريا سي حلوغا نقضو هلو بابي يوغو عمدا كسو بحي دورشو ينكي قود ودن كاسي نيجيريا كدعي وحقا قادوا ديال وحيني عاوي حقها تلفزيون كا دالكا يدنين تلك لما نقصوا قارين تاسي ايا نقصوا دبا قبيني اسماء العمر عيا ايا وركي قلق ايبغا تيوح عن مدعين ايا قبيهم بكوح دي وركا نسو ديا رسل انقونا انسان هبان دالما ساعد ينوع عادي هيدا نوسين دون ما يبا زوكتان وعاد كدعوان اسان تلفزيون كجبوسي قبيهاتي بوحن تكيت ليا نبقل يو يا معنا